السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي قالقة هذا إذن سلام يا دمانتينا وحنج عليستي إنا إنها إذن بدلو سي يعني موجي waxtoosii la iga tahay I hope ina saan aku qanacdan iso sheega saana idinkugu aadina TV-ga sasayeela jazakallahu khair wixira igina yani saan hadda ka dhigay kamarada iso sheega hadda idin cajiibsan hadii kale waa idin ka badala fikir kala keena waxa kale jeclaystay intaan qisada maanta inoo bilaabin ina u mahadnaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogan caalamka siiba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalada social media igula jira haddii yihiin fanaaniin haddii yihiin youtubers haddii yihiin tiktoker iyo haddii yihiin instagramer iyo snapchat aada u mahadsantiin waxaa kaloo ammaan mudan walaalada igu xiran ee daawaday dhiirigeliyay ee fiidiyoyada aan soo dhigayo daawaday ee like-ta saaray ee commentiyada quruxda badan la ii reebayo ayaa ammaan mudan aada u mahadsantiin runaantii abaalkiina ma gudi kari laakiin waxaa idin leeyahay jazakallahu alf khair sababta been meedin sheegay shalay qisadaas soo dhigay commentiyadiina marka akhriyay wallahi waa iska qeyrooday aada u mahadsantiin ma moodaysan dhan ina ii jeceshin laakiin saa ii jeceshina wallahi ana idin jeclahay ilaahay idin xifdiyo aad moogi hadalka iga dhumaayo laakiin jazakumullahu alf khair yaan qadiyada maanta idin ku dheereynin waxaa jeclaysa inaan idin mahadnaqo let's go soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga maanta intaan joognaa diyaaraddu maanta waxay inoo wadaa halkaas iyo dalka Mareykanka soo kara diyaaradda like fara badan hanaga ilaawina share-tana waa dhankiina commentiyada quruxda badneed qalbiga qawoojinaysana waa idinka sugaya hana bilaabato maanta waxaan joognaa dalkaasi Mareykanka meel la yiraahdo magaalo la yiraahdo New Mexico ay qadiyadani ka dhacaysa qadiyadan waxay dhacaysaa 26 December 2016 qadiyadan waxay ku socotaa nin magaciisa la yiraahdo Don Floyd wuxuu dhashay 1960 ayuu dhashay wuxuuna ku dhashay magaalada Los Angeles la yiraahdo Don waxaa la dhashay hal wiil oo kaliya halkaas wiilna hal sano ayuu ka yaraa yani walaal ka yar oo hal wiil ah ayaa la dhashay walaalkiisaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Dennis ninka qadiyada ku socotana Don walaalkiis ka yarna Dennis okay magacaas Dennis af Ethiopian hadii loo fasiro waxay ka dhigan tahay doqon kawarama dadna magacay ka dhigteen dadna caay u tahay hadda Ethiopia luqada Ethiopia Dennis qofka haduu ku yiraahdo waa doqon waay ma fahanteen meeshaanay magaca laga dhigtay yalla waxa jeclaysan iska sheego anyway labadan walaalo hooyadood ayagoo yaryar ayay dhimatay laakiin aabahooda ayaa yani gacanta ku soo hayay oo wal aabahooda ayay la noolaayeen odayga aabahooda wuxuu ahaay oday yani iska maalqabeena yani maalqabeen zaa'ida ma ahan laakiin mastuur alxaalid carabtan oo xaalkiisu waa iska asturna yani ma sha Allah dhihi kara kadib waxa dhacday walaaladii markay 20 jir ee naqdeen yani 20 jir labadoodiiba 20 jir ee naqdeen inay kala foofaan qof walba noloshiisa oo hore u raaco waxayna jeclaysteen inay bilaawdaan nolol cusub oo wanaagsan wayna bilaawdeen laakiin labadii waxay kala degeen laba magaalo oo kala duwan laakiin mar walba ciidaha iyo say fursad u helaanbo way kulmi jireen waqti wanaagsan way wada qaadan jireen wiilkan Don oo qisada ku socoto oo markuu 26 jirka ahay ayaa wuxuu lahaay laba caruur ah iyo xaas yani asuu 26 jir oo laba caruur lahaay kadib way isfureen xaaskiisa
sababta isku fureen waxa weeyaan yacni way asaga waxa uu yara badiyay nacasti iyo qamradii afaaraha soo galay naagtii ninkii way iska furtay labadii caruurna way qaadatay waxayna uga magaaladii dhan ay uga guurtay New Mexico asaga keligii ayaa ku soo hiray kadib Don wuxuu noqday aabo wanaagsan wuxuu iska joojiyay balwadii ilmihiisa weeg walbana wuu booqan jiray biilna wuu siin jiray oo طبعا haduu si waana dawladda uga qaadayso wax laga toogay male laakiin aabo wanaagsan oo noqday ilmihiisa asoo dawlad la gaarin ayuu biil u qoray wuu booqan jiray weegi hal mar labadii weegna laba mar ayuu booqan jiray caruurtiisa kadib markii ilmihiisii hore labadii ilmee hore ay waaweynaadeen ayuu wuxuu bilaabay in uu sameeyo Don waxyaabaha asaga hobbigiisa ah inuu qabto waxyaabaha Don oo caanka ku ahay oo hobbigiisa ah waxa kamid ahayd inuu dadka caawiyo kadib wuxuu u shaqo tagay dabdamiska asoo ka shaqeynayo ayuu haddana wuxuu sameeyay inuu soo qaato eeyaasha يعني ايga inuu soo qaato oo korsado tiraba ilaa 3 inuu soo qaato oo gurigiisa ku korsado ayuu bilaabay Don okay kadib waxa bilaabday inuu dadka caawiyo darisko kale dad oo waayela haday la degan yihiin inuu dadka caawiyo oo adi qof wuxuu ahay dad jecel dadkan caawiyo muddo yar kadib waxay isbarteen naag magaceeda la yiraahdo Christine sawirkeeda waa u jeedaan Christine waxa isbaray walaalkiisa ka yar ee Dennis ee magaalada kale asne deganay ee ka yar halka sano iyo waxa asxaab ahay Christine iyo walaalkiis kale ayaa saaxiib ahay kadib mar asoo walaalkii booqday ayay saaxiibteen isbarteen Christine qadiyadan door weyn ayay ka dheeli doontaa ayadana kadib waxa dhacday Christine markay isbarteen kadib muddo xariir ayay bilaabeen markay xariir bilaabeen kadib way isguursadeen magaaladiisii ayay u soo raacday la degtay ee ahayd New Mexico markay isguursadeen hal gabar ayay u dhashay hashii gabarna waxay u bixiyeen magaceeda Sina ayaa loo bixiyay gabadhiisa yar kadib waxa bilaabatay gabadhiisii yareed iyo reerkiisii inuu aabo wanaagsan noqdo dabdamiskiina uu ka shaqeynayay 8 sano markuu dabdamiska u shaqeynayay ayaa kuwii dabdamiska waxay go'aamiyeen inay shaqada ka buriyaan shaqadii markii laga buriyay kadib waxay xaal ku noqotay in masaariiftii guriga oo dhan ay korka ka korto Christine yani ayadna waa shaqeynaysay asna waa shaqeynay ilmahana carinka ama nurseryga saa u faanti daawade ayay geyn jireen waxaa bilaabatay marka in Christine ay naqato gurigii wax walba ayada oo ku soo fagto dabcan Don asagana xalkiisa uu dadaalayo dadaal uma yareen laakiin xaaskiisii ayaa masuugtay kadibna waxay ku tiri ifur waayo marabtid ina shaqeysatay asna wuxuu yiri yani shaqale ma u galay ee waxaan raadsanaa shaqo aniga hobbigayga ah oo aan jeclahay waxaan ugu wanaagsan qofka bani aadanka markuu shaqo oo raadsanayo inuu raadsado shaqada uu asaga jecel yahay inuu qabto laakiin waliga ah u galin shaqada waa mushaar fiican tahay shaqadan waa lacag fiican tahay may iska dhaaf waxaad u raadsataa shaqo jecesha saaxiibkan marka Don wuxuu xaaskiisa ku yiri shaqale ma u galaaye waxaan u galayaa shaqaan anigu jeclay taasna waqti qaadanaysa san ognahay marka waxay go'aamisay inay iska furto wayna isfureen kadib waxa dhacday in gabadha yar maalmaha ay kala qaybsadaan يعني ويجي 4 maalmoodna hooyada la joogto 3 maalmoodna aabaheed gabadha yar ee la joogto Don gabadhii suu ka warhayay dabcan oo aaba wanaagsan oo ahaysa markii hore ogeyn way weynaatay wuxuu u gaday dabcan telefoon maalin la ay xiriir sameynayeen yani xiriir waxaan ka wada aabihii iyo gabadhiisu waa isu soo wici jiray every single day way iswacan jireen waxaa bilaabatay marka say isku wanaagsanayeen gabadhiisa wiigii 3 bari markuu la joogo gabadhii yareed inay u badato dhinaca aabaheeda okay haba u badato gabadhii dhinaca aabaheeda laakiin saa dareemaysan waxaa maseeraysa hooyadii oo isdheesada ninkan balaha dhifsatay gabadhii yareedu yaa kala wareegay waa iska jirta dumarku waa dareena waxyaabaha qaar
okay waxaa bilaabatay marka Don inuu sameeyo wax sida waxa u maleynaya UK in la dhaho charity sida dadka homeless oo kale weegi jimcadii oo kale Friday oo kale ayuu dadka homeless ka oo guryaha haysanin oo dhibaataysan oo cunto gadan karin ayuu meel park oo kale ayuu qabsan jiray cunto gurigiisa ku soo karin cuntada waliba gabadhiisa yariista iyo hal nin kale ayaa ka caawin jireen cuntadaas karinayeen waxayna siinayeen dadka homeless ka ayuu quudin jiray ama cunto siin jiray okay hasiyo waxa isweydiinaysa maxaa asaga benefit ugu jiro ka faa'iidaya qofka hadii uu charity sameeyo dawladaha lacag ayaa laga dalban karaa oo waxa dhigi karta ani intaas oo qof ayaan caawiyaa dawladdu marka ayagana way ku maalgelinayaan ma fahanteen halkaas waxa kaaga soo herayo wax yar oo shax ku cab ama pocket money yar laga heli karaa saas ayuu sameyn jiray marka Don waxaa dhacday marka in gabadhiisa yar uu ku yiraahdo Christmaska waxaan tagaynaa oo yani booqanaynaa adeerkaaga iyo familiga kale ee degan walaalkiisa ka yar meeshuu degan yahay waxayna ahayd taariikhda gabadhiisa yar balameen 26 December 2016 ayay baxeen waxaa dhacday marka inay habeenkii yani maalinkii 26 maya maalinkii 25 saqdi dhexe adi midnight markay saacadu isbedelayso ayay baxeen asaga iyo gabadhiisa yar uu baxay wuxuu u geeyay adeerkeeda oo Dennis wiilkii ka yaray walaalkiisa aniga qasada ku socoto ayuu u tagay halkaas ay ku soo baashaaleen waxay soo laabteen maalinkii 26 galabihii camal ayay soo laabteen Don iyo gabadhiisa ay ku soo laabteen magaaladoodii New Mexico oo deganayeen gabadhiisi markuu magaaladooda ay ku soo laabteen hooyadeed uma geynina gurigiisa koow ay ku soo hormareen way cunteeyeen wax yar way isla joogeen yani waqti ay isla qaateen aabihii gabadhiisu kadib habeenkii markay ahayd 7 PM yani bacda المغرب saasa u fahmay musaadana bacda المغرب ayuu Don intuu ku yiri gabadhiisa yar aabe dhar soo gasho yani isdiyaari jacketkaaga waxa xir maadaama qaboob ay tahay waxa ku geynaya guriga hooyo hay'abay ku tiri gabadhiisi ayuu qaaday kameradaha CCTV-ga gurigiisa ee qabanaysa tabcan waxa ku dadaala clipkaas ina soo dhigo haduu copyright leeyahay tabcan haduu leeyahay ka weedan clipkaas screenka ogaada inuu copyright leeyahay hadii kale soo dhigana copyright male waa maasantiin المهم 7 PM ayuu gabadhiisi yara guriga ka kaxeeyay wuxuu geeyay gurigii hooyadeeda oo ahayd Christine ayuu la u tagay say ayadana ila waa la wareysan Christine sawirkeeda waa u jeedin waa naagtan waaye Christine طبعا waa interview ayaa laga qaadaysa daawada aan wada ognahaybo Christine waxay tiri around 7:45 PM ayuu guriga imaadeen yani 45 daqiiqo u soo socdeen iska leh guriga imaadeen bay tiri shaaxan u kariyay uu fadhiistay wax yar fadhigo fadhiistay shaaxii isla cabnay wuxuu ii sheegay bay tiri marabi inaan gabadhayda dareensiiyo laakiin waxa dareensanahay igu yiri bay tiri Don markuu ii imaaday habeenkay ugu dambeyseen arkaayo intii aan maqnaa yani saacadihii koobnaa gurigayga aniga gabadhaydu ka maqnayna magaalada kale aan tagnay waxaan dareemay in gurigayga qof soo galay yani maxaa guriga iska bedelay baan ku yiri bay tiri waxaan arkay buu yiri والله مو اوغي باشاس اف اري aan exactly aan dhaho laakiin baasha ukunta aan ku sameysano maqlaayada dhahan carabtan oo ukunta aan ku sameysano sambuuska markaan dubanayna xataa aan ku dubano magaceeda af Soomaali iigu soo sheega yaala jadu waa kala duwan yihiin daawade okay waxaan arkay buu yiri baashaas oo ukun lagu sameystay iyo armaajada oo guriga qolkayga jiifka in la faqay ama se la baaray ayaan arkay ayuu yiri waana ogaan kari waayo qofkii gurigeyga soo galay qofka oo yahay ayuu yiri bay tiri kadib shaaxiyaan dhameynay waa baxaya leed ay igu noqonaysaa wiil yani waay maadaama cabaarna aan isku jirno wiiga soo baxay ayay tiri okay
waxaa la sameeyey marka see lagu tabaaya Don Way maalinkii 27 subaxdii gabadhiisa ayaa wacday sida aan ognahayba gabadhiisa si maalinle isku wici jireen daawade saan soo sheegay gabadhiisi way wacday kama qabanin telefoonka okay maadaama ay telefoonka ka qabanin waxay go'aamisay inay hooyadeeda ku tiri hooyo kaalay iraac aabe ayaa u tagaya yani aabe maanta dhan telefoonka ma iiga qabanayo ee hooyo isoo raac aan aabe soo fiirine kadib waxaan ku yiri bay tiri aniga ma ku raacay laakiin qof oo nin oo dariskeena ah aan kugu daraya asaa ku raacayo orod oo soo raac aan aabe soo fiirine soo asxaabay cada isdaaray waxaan ku yiri bay tiri ninkaas dariskeena ah oo yani aan isnaqaano ayaan ku dhihi doonaa raac asaa ku raacayo oo ma aragtay aabaha kula raadinayo ninkii baa soo raacay gabadhiisii yareedaysiina waxay yimaadeen gurigii aabaheeda kadib gabadha yar of course aad dareensantihiin muftax ay haysatay guriga laakiin markay parkingkii gaariga ay dhigteen ee guriga hagashii dhahanba irida hore waa furan tahay irida hore ayadoo furan tahay ayay yaabeen markaas ku tiri waa furan irida hore way soo galeen waxay u wacaysaa of course aabaheeda gabadhiisii yaa loo wacaya ninka qasada ku socda sawirkiisa u jeedin Don waa loo wacay wax hadal iyo hubin ma lahan iridii markay kasoo gansay u socdeen waxay galeen qaybta parkingka waxaa laga arkay Don oo dhulka jiifo ayaa la helay laakiin asaga yani markii la helayay waa naf baxay oo waaba qaboobaaday yani meydkiisa qabow ayuu ahay okay isla markiiba waxaa loo wacay 911 ayaa imaadeen meydkii meesha laga qaaday waxaa bilaabatay dabcan in baaritaan la sameeyo sidaad ogtihiin badaawade waxaa laga bilaabayaa iridaha iyo daaqadaha hadii fingerprint laga helayo laakiin wax fingerprint haba yaraatee lagama helin waxaa bilaabatay marka in haduu ilaahay kuuroon yahay markii fingerprintigii telefoonkiisii ayaa la helay oo normal iska yaala meel oo dhacayo yani dii lasoo waco dhacayo waxaa kaloo ay dareemeen kuwii dambi baarayaasha ahay in dhulka jikada ilaa iyo meesha meydku yaalamaan hareerihiisa oo dhan la tirtiray waxaa kaloona la helay towel amase tuwaal ama towel waxa u taqaan marka musqushaan galan qubaysano oo la isku qalajiyo towel ama tuwaal aan qana towelkana gaaladaan dhaawna towel dhowr xabo oo towel oo lagu riday qasaalada oo la dhaqayba already-na qasaaladay ku jireen iyo in dhulka bleach iyo chlor lagu tirtiray ay ogaadeen laamaha amniga taas macnaheedu waxa weeyaan qofkii falkan geystay in uu rabo in uu qariyo wax daliil oo lagu soo heli karo dabcan sida caadada noo aheyd waxaa la raacay CCTV-ga gurigiisa irideeda ku taalay waxaa la ogaaday habeenkii oo Don geynayay gabadhiisa yar guriga XTC hore Christine in qof oo soo galay gurigiisa qaybta garage-ka waliba waxay kaamiradu qabatay qofkii oo soo galayo meesha garage-ka laakiin kaamiradu yani ma ahayn mid clear oo qofka exactly wajigiisa soo bandhigaysa inkastoo qofku oo watay hat ama koofiyad okay sidoo qofku ku galay waaye garage-ka qofku wuxuu ku galay garage-ka America waa aragtay garaajiyadoda iyo Canada badanaale iyo America inta waa qaba laakiin ma ku badna garaaجka wuxuu leeyahay irid qofku markuu garaaجka ka soo baxaayo irid